يا نبي سلم عليك يا رسول سلم عليك يا حبيب سلم عليك سلم الله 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 الله. magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ujeedadeedu ahayd weynaynta habeenkii la dhalmiyay nabigeena Maxamed ahaa ee Laylatul Isra wal Mi'raj. waxaana ka qayb galay munaasabadaasi gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Axmed Yasiin Sheikh Cali Ayaanle, marti sharaf culimada waaweyn ee Soomaaliland iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka kuwaasi oo ka waramay habeenkii la dhalmiyay nabigeena Maxamed ahaa naxariis iyo nabadgelyo karkiisa ee Laylatul الإسراء والمعراج. أخنا هذا من الكتة جل مسجد كي ويناي مرسلين تار واحد وضيهم ما بس سيب واحدة ما كي أيدين كلن تين واتي كوبو مبسوطين موسى ينوح يا خليل النبي مع مسلم لما أنتوا ضمر كي أي مرتبة كوما نشكتين ما بحوذينا تهي مقدم كودي أبو معبود كوكر المركة amka ilaahi ba doonay inuu ka dhaqdhoqo nabiga iyo muslimiinta murugada waa casuumay oo malaku jibriil iyo mikaayil buu soo diray soo kaxay buu yiri ilaahi meelu fadhiyo loogu tagi maaye waxaa la tusayay aayaadka ilaahi calaamaadka waaweyn ee ilaahi ba habeenka la tusinayay goor habeenay isagoo shiifa meesha xadiim la yiraaho oo culimmadu u badisay xijru ismaaciil meeshii nebi ismaaciil markuu dharabta laga hayay uu jiifay halkaa isagoo laba nin dhex jiifo ehelkiisa baa loo yeedhay. dhanka kale inta ay socotay munaasabadaasi lagu weyneynayay habeenkani qiimaha badnaa ee la dhalmiyay nabigeenii maxamed ahaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qasaa'id kala duwan oo lagu amaanayay nabigeenii maxamed ahaa. يا حبيب سلام عليك صلوات ودمين وحا مناسبة داسي سواف مالي قدومي يكو حيين كوباد يقولها وكيلة دا سومالي لان احمد ياسين الشيخ علي عيان لي وحانا كل اراضي قيمة بين كاسي للمين نبيين محمد اها نحريسي نبات قل يكور كي ساهاتي وحا نبي قول ديبتوني يكو قوضومي وحا دي جلوغ الدادين wuxuu u socdo u joogsan laa inaynu nidhaahno laa ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah inaynu badbaadnaa dhiiggiisii loo daadinayo dhiiggiisa gumudaha uga masaxayay si aan dhulka ugu dhicin dhibta intaale waxaa loo gaadhsiiyey siduu inagay loo badbaadiyo siduu risaaladii ilaahay soo dhiibay loo soo gaadhsiiyo si aynu adduunkana u badbaadno aakhirana u nabadgalno intaale ku nabigeena maxamed u dhibaato ilaahay looma nisbeeyo makaan oo makaan ilaahay makaanka iyo zamaankaba waa makhluuq halkaa inaad aada u fahamtaan caqiidada ayaan idinka saxayna ilaahay waa ka nasahan yahay in loo nisbeeyo makaan u gaaro u joogo iyo zamankoona waayo goorta iyo goortu waa makhluuq labaduba ilaahayna kaana walam yakun shay-un gayruhu. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey qasiida nabi amaana taasi oo culimmadii goobtaasi joogtay ay ka qaadayeen. qadar maxamed aqbal sha tv halkaas. ya nabi salaam alayka ya rasuul salaam alayka ya habib salaam alayka salaam allah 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 allah. abdurrahman arab daud kalsan tv magaalada Hargeysa.